Naquilo, cara, você descobriu que ele se mexe. Nem de maracuca, não, não, ali o caso grave. Onde é que você escava? Onde é que você escava? Da baba não escava da Udi, because Hada gali, né? Anega, iyo, muna boss. Waxa nid maando o tiri, nega hadal ki yu aha. Ina adair taabay tiri, najma udon. Anna waxa nid najma ani abiga waan naga xiniya badan da iman naga deysi hoshas. Abar ba shay kaysa no waan naga taqti. Waka sa naak tikili yu naak. Wa idi maqlaya, day la iska daawani, maan daawani, wa idi maqlaya, muna daawani. Horta aniga qof kili yu iga laan dairay sara u kirsara wa adiga. Chok chok, ini ani dah dikepada jadi orang berhati nanti show kerja tu akan kemahai. Dah wakai lah, wakuh kersenai. Ha de. Laki maga maga kata anu wakai wenai. Mereka orang garap kaki leka. Hey, maya kami egi, anak kaki egi. Sochi algorma sokesha. Hortem itu mukui din kerabu. Sochi algorma sokesha sudah si leka urusi. سؤال في الميدي سؤال كرتاني قال لي ما عمري أنا وعمري أنا قال من مدلا سعر ما قانو أنا كاتي بالبدل سؤال أنا تيدا يجي سؤال يا يجي سؤال بعد كده ما شوف تيدا وين أنا كسؤال كده سؤال جو في الدين يوحي تاي محا هاس قير كبلا كتش على ما لا بدو قاعدة ما بمقلي حكى لي سا خير كبلا كتش على هاس لا دو ما لا بدو قاعدة كان خلاص كسؤال قاعد ما بمقلي الله نعيمه Wah, maklai saya ini ada makasih ada revenue cipta. Walau keingkar, tapi ni soce dalam makingkar. Hello, ni mana maklai saya sokor ha, ama Maya. Malai maklai ha, ini sokor group kaya. Nanti aku hisai long time. Harta ani ko. Tota aku hisai. Baru aku hisai. Harta ben lo macam ego. Wah, aku hisai. Wali bangun, wah aku hisai. وقت هوري أو هم كوشي سي لبعت هذا يعود كذا وانو في سي إسأت كينتا ينعج إسكت كينس الدفاع وكتير من مالي بدأ هذا كله سامر كأوفير سوينا مرة عيجة سوقتها سامر كأوفير سوينا وكتير كبير تها قرحي تاوى شر وارنتا ديس ويسو دقي كودي بنتا قبل عيرك قبل عيرك يا ولي حمرك شوف شوف قبل عيرك يا حمرك لا تجالي تجالي تجريني هذا الكلام أنا جميل يسكوي عن كل شيء يا هذا بقى هنا عذير طيب عتوان كل قصبنا هنا عذير كقفانة ما جا عاد ساس سكدة ساس سكدة صبح مركز سوق أنا هنا شيء جوية مركز استعجل وأنا شيء جو مركز لبس بكاس هذا أنا كل شيء إنت كل شيء ساس كيا تاسك سيح كون صوت تاس مرة مايا نعت كلية وحنا هاي أرتا أنا عاد ولا هاي قال لي سلام بتعيش هاي ما شاء الله صغير كبير ما بعوضة أي وطاء بنا هاي إيه كذي إنا استعلنا وكو خصبنا هاي إن ما كان سكو في ريو إن وكان دعاء أو حن كان دعاء أفك أنت أقدر لك ما أمشت أف إسكو مدرت أف والله بعد أف إسكو مدرت كود أنا ساك أدان أوضو مرايك أنت كو كل ما ذو بتاقة دبكو جميلة كود أما واسع معاك الله نولو بانكوهي هاي انت نولو شاغل قطن وحان لاي هاي هورتا عدو بذن مليغة وحادا عدو بذن قولا هاي مقع عدان ولي ميل جارين مركو مقع عدو ميل جارين عدو يلان دورتا ان شاء الله واد قلدن تهي واد قلدن تهي سوشيال واد قلب باري يعني يديغا واد قلب باري يديغا شوك شوك آنيغا إيا عديغا سوشيال قف يو كوه ري مقع عينو سميه لو كوه ري واد قصوب باري ماذا ماذا ماذا
Soomaaliyo dhan oo adigu ka kow tahay aniga halhaysyadii aan soo saaray isticmaala inta ii jira cabaar baa looda dhahaa maaniga maqadiin habeenna wax hadallada aniga soo saaray baa adigu isticmaashaa hadalladaas waxa ku dhahdaa gabdhaha yar kaala jaalin jigaraynayso reexa markaa ku dheh anigu anaa kuwa la imid wallaahi reexa oo la wato qurxay bikaaxdan caqli baa lagu joogaa rasbekti baa muujin lahayd haddaa rasbekti leedahayna in adeerta oo life saarantaa soo muujiyaasiilaaaoolasimanmaaarasbektigaraynayaasiir hadda qalkaa galasoo galaysa kaamarada horta gadaalaga ummadoo dhan waa kaa naxaana gadaalkaamaradeedii mobeelkeedii adigu waxba kaama gelin qurxay si fiican ii dhegayso dameer xaar adag dhigaya camal aad saas ugu soo ordaysa horta gadaal oga soo weligaagaa digirta cuni jirta xaar adag dhigi jirta najmo ida anigaa kaa dara idaa najmo ilaahay baan kugu dhaarshay idaa lax buga ku kuftaa tahay inkaar qabtaa tahay labadiisa sunniyood basaska loo kala qaato idaas xaalig ilaahay iyuu kaasoo intixaamay wax ka raaso qof yow aa moodid basal bakhaar ku halawday orbal qofkaan day aad moodigeed hoosta laga qaraacay oo anigaa yacaynaya wariyaa ilaahay yaqaanoo islaam ah ilka dheere fili waxaad keenteen heesaha inaadan nagu soo dar allama alla najmoy meeshaa ka xanaaqsanta haddaan dareemo ma reebicdiyaanka laga reebo oo reebicdiyaan mashaqo qalu qaban jiri masaajidkaalka ayuu kabaha ka xadi jiray wasaqda wareegaysa yaa xaasiya lagaa duubin dad baa kamirada idaa najmo walaa ceena hadda heestaa dhibaata ii keen hadda najmo anoo life inay soo caydo hadda heestaara ii keen hadda waa lagu soo daraya wallahi rebi wallahi bilahi maya aniga ii kacasay hees walba uu qaado iska duubaa walaalkay aan jeclaay weeye qabiil naanu cidna kuma taageero gabdhahan yarakaayo qabiiladan lasoo caanbixinaya waa ka yaaba hadda degoodi muxuu ahaa jiray najmo naga daadi degoodiya qabiil jira wallahi serious ciimo dagoodiga qabiil kenya dega oo soomaaliyeed oo jira wey oo weliba dirgala oo aad iyo aad laambeero waa dad lacagla waa weliba hantida kenya taala 180 iskale daarood maaha miya ma qabiil goonuu taagan ba daaroodna maaha dir waay dagoodiga sida aniga dir buu galaan ha waana dad laawaayo qofku wuxuu si aqoon dee ma aqaana ceeb maaha hadda reebaadiinimadaadi injiray waagi lagaa keera ma xustaa baabasiirka intuu kugu dhacay aan xaajiyadda intaan kugula dhacnaayaa adigoo 90 jira aan garoowa ku geyay 30 sano ka hor bayna ahay wasaqiyo wareegahadda 68 naciim aniga inaay dheli kartid gabadhaaduna iga weyntahay waa ogtahay xagees kusoo cibi hadda gabadheeda meeshaa keeni waay dheli kartaa inaan hooyo ku dhawa ku qasban hooyo waa idhihi kartaa waxa hooyo ii dhihi kartaa waagi baabasiirka kugu dhaco jiaanbaan kugu dhahayaa dee hooyo maadaama naag weyn aakeenay waagi kijiri lagaa keenay baabasiirka anaa kaasoo jaray oo garowa ku geeyey baabasiirku xagee iga dhacayna dabaduu kaa galay oo weliba ilaa calooshuu gaaro waa kuu dhakhtarka daawada giriinkaa intuu ku dhaqsiya a waxa cagaaran dabada ka dhigi jirtay ehelnimay ahayd in adeernimay ahayd hadda najmo ana lacag imaada siinay neersin maahi oo dhakhtarnimo ma baran adoo jirano in adeertayan saas kuu dultaagna maantana loogaad jaalkacyo ka tegaysay oo aad cararaysay walaal macan oo gaariga iskurogadaad aad fuulaysay oo cagaha aan kaa xoqayay jilifta iyo baasiga isaa kaaga xoqayay naciim anba ma sheege maxaa baabasiirkayga ku geliyey oo waadidii hadda dhahay ilmo yarba ahaaye tabaraa wax ku xoqda miyaa lahayd waadigaas maxaa ku kuu baalkee 10 sano soo socota baan kaa aqli badanaa aniga maxaa kugu dhacay najmo aabe muxuu sheegaa malagaasi biliis gadaal oga sigto kaamarada
maya wajiga aan ku faraxsan inaan ku daawado arba iyo ilkaan goorma iska xiraysaa mid marka waa yahay walaalay horta kuwa hoose waa xirtay laakiin rumar isku sheeg kuwa kore waxa dhaktarku wuxuu ugu yiri shaqo dheer weeye laba sano in operation shaqo dheer weeye wuxuu yiri waqti badan baad u baahan tahay ilkahan haddaba iska furfurin buu ugu yiri marka sidayada inaan ku wataa dantay u kala jirto ilaahay baan ku dhaartay qof bini aadan oo ilaahay abuuro oo kaailka qurxon imise social media soo gelin horta ma idii imaanayo waxaa idinku imaanayn reebicidyaanka hadda heesta laga reebayo igu kacsan ayagaana meesha mooryaanka ah waa ixabadaynayaan marka inta hees looga soo qaaday reebicidyahan waa joogayaa ninka ogaadeenka iyo anigu marka ma kala hadal baana mise isku hadal baana isku hadal ma tiidin kaasina waa fanaan su-aalkaaili naagtii ilkaas isku mayookeynaysa najma anaa ku cunano waa laigu kaa soo diraya fa wallahi waa kaaga waa ku tuuraya wallahi billahi tolaina sicidna isoo dirin live kaada mano markaan ku arkay aan waxay idhi gaymka ka daa gabadho anaa live soo galaya niciimo anaa soo qabanayay ka daa way maqli weyd cabaar bay ku gaysada hadda wax badan baa ku jira live ka sugaya ahaa way sixirtay wadnaa ay xanuuna markay iga baxday dhowr jeeraa ka raayay ma aqaano waa dadkaas garowa hadda waxa la yidhi maadaa raayay misayadaa raysay laba jeer bay iga raysay saddex jeer baa ka raayay efiir mid baan ku weydiinayaa naagtay ahayd naagta iga dabageey maxay taa naagta sheegaysa horta naagta reebicdiyaan weeye inay ahayd waxay ahayd reer qalloocan waa reer qalloocan reebicdiyaana marka waa la hayaa hadda booliiska haya kase kufsiyaa loo haystaa ilaa hadda waa ka naxsana wallahi billahi waa daawan waayo muuqaal wax heesta laydinka reebay naagtaasa ka kooga maya ilkacse goonidiisa usoo karbaashaya anugu karbaashbu iga balansanaya laakiin diyaar baan la maya wallahi diyaar waa laakiin daqadaa soo socda da najma horta daacadaan kuugu warramo heesta markii la sameeyey way dheeraatay way dheeraatay markay dheeraaala kala baray markii la kala baraya baartigaan la adid gareeyay waa lasoo geliyay baartii kalena caawaa la wadaa la adid garaynaya beriyaa lasoo gelinaa reebicdaanka marka waaye samaroonka iyo isaaqa laga soo hormarinaya habadigirta maxay ahay waa gacanheestu maysa four point five ahayn haddee four point five reebicdiyaan iyo habargiryaa laa dheeraysan marka hadda aniga adigiibaa nahay dadkaana daawanaya reebicdiyaan iyo habargiry halkaa iga dhig hawiyana goonidiisa in loo ammaanay ahayd qabiil walba goonidiisa loo ammaanay sida loo kala dheeraysayan heesaa in loo kala hormariyay ahayd annaga waa fikirna waxaan isdhahnay qabiilka keliya gurigin idinku imaan karo idin dili kara waa habargiry ayaa uga hormarinay fulaynibaa usoo qaadeen miyaa marka ha heestu waa hees fulaynima reebicdiyaan baa jooga see u baqaysaa weli waa ku difaaci jiray reebicdiyahan waa ku difaacaya laakiin waxa guriga yaalin waa kaasay aruursanaya ma waanantaha dee wixii qarash ka baxay bay yaqaanaan ee wax sii faa'iida waa sii qarmaro habargidir haddaa hormarina hadda heestii habargidiraa difaacaysa qabiilaha heesta habargidira waxaan arkaynaa boqolkiiba boqol ayadaa difaacaysa marta iyo masheeka dheer nigdhegdhaacayaan heesta waxaka dheer iga dhegaysaanan inkooda la sheego dhan waa difaacayaan ma aamusan maogtaa gabadhaa san kibiligaale naaniga dhegayso waxaa ii sheegtaa waa laga xirayaa dadkaa dhahdi lifeka wejigaa qarsan waa la xirayaay ashaabaa lama moodayaay dhegayso najma hadda dadka fiir saddex kun iyo boqol iyo waxay daawanaysa three thousand point four
waxay u maleeyaan is dagaalayn. Waa u jeeda kuwayga waxa kan free free nimcay soo qoryaan, waa la fuulan nimcay soo qoray, war ma fuulin gabadha walaashay weeyaan. Na walaashay ma yahay sheegana adna laan gaabre bixiyana taana naqri cigala ahay. Walaashay, walaashay baa taa anigu marna kaama galo. Anigu marna waa kugu dhagara. Haddaad maanta kal inta qaadatid ila dhacdid oo isla keefsid tii kugu sii dhagtaara. Meel ma kaaga har meelna. Kowde. Waxaan rabay inaan kuu sheego horta reebicdaan badan. Reebicdaan badan baa TikTok sameystay. Gabdha shishidan meesha ku jira meesha. Reebicdaan. Aniga aan baryaan leeyahay. Kuu habarree dhaleena ku jiro. Wax walba ku jira bashaan. Reebicdaan ay gudan waliba reex aamud aniga ay gudan reex aamud halkaan ay ugu baxaan. Hayta reex aamud ee galeed waa meesha maraya. Hadda reex aamudka aniga inta iigu jira ilmo habreedaday waa habreeray aan dhalay. Ilmo Jibriil ee ilmo waa iga buuxa halkan ilmo habreedada. Ah, wixii reebicdaan waa salaamayaan. Wixii reebicdaan reex Cali suuq la waa salaamayaan. Ah, iyo wixii reex Samakara. Reex Cali suuq la iyo reex Xamid. Walaal reebti baagi waagi liidi Reex Maxamed, Reex Maxamed Galan wax aan ku jiraan meesha waa salaamayaan Reex Maxamed Galan. Allah. Afar xabaatiin saasa isku kala qaad qaadaysa hadda marka laftaada sheegay. بسم الله ما جيت كاس على هذا إلهي وكل عرفتي وابر مركز ريح عشو الله تريد واجي اللي لما هاي اللي أبتقى يا محيد ريح عمد راح حبالها اللغو قد محل قد ريح عاني غفر إيه لي ميس بوج بحل قد يلا يسوق كل بيطع جاي جلنا ساعدنا رمي gaalada lacag game ma dheelna nadeel ka saya ku raabtiye naciimoy labadeen tii raay ma fiirna game ma dheelna aniga dadkayga ma joogaan laakiin no bilow iska dhaafa daba marka sidoo ku soo diray habeenki baa dheeraay habeenki maxaa qabataa habeenki maxaa qabataa maxay tahay adoo habeenki maxaa ku dheelsi wax kula habeenki maxaa madiyo dhan waa ka kala xarar ninka saa u caayis wuxuu leeyahay nadmay gadaa waay caaysa aanan waligey ma caayin afkaygaas malaba ka daaniga sidoo kale ka qabto toban habaar inaan qabo maala fartuun bal balaarka dhahay xataa lama maqlo quraxay waxa ka loosaa fartuun bal balaarka maxaa u dhahday fuuta biyo kulul lagu dhaqaa weeqta maxay weeq maxaa laga wadaadaa la yiri sawaxan damcayna dhaho gabadha maraykan joogto naciimo la dhaho si ma u egtaa dhabanada ma u egtaa haa saasay u ekaataa waa kaa qaliyay kowdi su-aasha ficnay ma weydiin karta anig gabadhaa walaashay yaala si faaya garid qof waxaan soo xasuustay intii iscaddeeyey iscaddeeyey markuu aroos taga labada daanka guduudan jiraa saaxiib ahaan jir magaalkacyo firii dhaga hadal فريد دغه هذا الناقص ببعدي ابا دي قاعده كنت كما دي قاعده كنت محيطه ولا ريكورد جرين يا وحنا ان ريكورد جرين اليوم بس يا حبيبي ما قال انا ساسك انا وش طلع يا مال من على اقول فكرنا بقي ها انا بقي اظن بقي سميع ولا ربعيديان يلا نيرا انت دير لايك مان هاي ربعيديان بدن اني دغا الى دغال مغاليد من جوغا ربعيديان مغاليد جوغا قرابا انا بدن ربعيديان كو قبل اير كان معي سدان قرابا انا بدن والله بالله طلع ليل كسه حقي كغسو تكتي ليل كسه ليل كسه يا كوري ابتي نعيمي ليل كسه كيف تشدي يا كيفده وحا ادلي ريجيسو ادي جنا اني هويده يا ابتي يا حوي ريم اما حسن ادي كل ليله تسو كما دلي كران اخلاق ضد اخلاق دلي بدن على الانسان هويده يا ابتي قدنا واد دب درنت هدا ما انا كلا بدا كاجي ما باخترت يا شقلده وين ما حاتر عايده سيغو علي ولاله واي وصلت هاي ana ma duubanaysaa mobile sumay ku xiranaysaa may cayda igu cusub caydaas aad bay u update bay ahay waligaa leegu ma cayn qaadka soo aad dadkii cayd badan ma u qortay cayda I like the cayda ay aad u qurxoon baa igu cayda
This eye is another level. Now you go so and learn who that you hide it.